gabadh caafimaadii waa beste waxaan umaleynaya qarasta caloosha baamta waxaa mahayaa naagti saaka salaadii aanu dirsaday taleefanka ee dhakhtaradda ahayd yaa dadka aqoon ninkaaba dadka u daran ma ogtahay layskuma hadlay waxaa la qaatay dad kale adigoo raadsaday weli way maqanta alla ilaahu gabadha caafimaad ritiy kii guuleed lalahaana wuu maqanyi xujeydii wada timi hayeed maanday maxaad saas iigu gashay saaka dhana ku sugaya maantan halkaasan adigu kuu qorsame wallaahi shaqa badan aan qabnay eedo yaau daran iisheeg gabadhii baa besteediga ah ma yarti yareed yarti yare intee laga haya waxaan u malaynahayaa wax kale maaha eh qaras baa ku tacsan baan umalaynaha maxay cuntaa maxay cuntaaba miyaad qoraysaa waa cuntaa bataato iyo binigaal iyo babay iyo baamiye iyo basbaas iyo beer ceeriin iyo bursaliidee marmarba ku laabjeexdoonaan uba wanaagsanayn waxaa cudurka u keenay bursaliidda waay bursaliidka miya weligee oo adigoo afar baa cuni jirtay salaadii alla keenay oo cudurka u keeno eeday dhegayso iskuulka aan baranaya ayaantan ka baramoysa koors baan u baxay iskuulka aan baranaya ayaantan ka baramoysa koors baan u baxay oro baan u boqoolo waxaan soo baranaya dhakhtaradihii aada u bislaaday ay digaartu ku cadayso waad u egtahay buugagii ay qoreenan hadda baan rogaya shamadoy kaa basarkiisu dhammeeya oo anigu waan ka bogtay ee inantaadaan bugta horta waa inaan baara halka beerka iyo laaf iyo fidintii belbelaysoonba yaankeeda ogaado beelishinin iyo kaanji iyo kaniin baanu ku baahnay waayahay dabadeed waa biriirixi hadduu eebo badbaadsho inantaadii bogsana haddii kale eedo nasiibka haddii kale ha ku darin maanday wax fiican baa layska saadiyaa gabadha qaras un baa haya wax kale ma hayaan ilaa ee waa arki doona walidadeere doodi la ragaasta kisto afcarbeedkay kuma fiicnin ma aqaan ha yarta inaan arkaan rabaa eedo ha qolkaasay ku jirtaa qolkaas kan kale cirba gaaba wallahi khayr ma wadee alla bal waxa ka yeeraaya ilaahayo dasteed wey dasteed haddaan olya siin lahaa waa hore waxaasoo dhan bainaka eedo baarayo inantii umad baan la dabooyin oo eedo sowtan besteeda cudurkaa boqol jeer ay ma bidixdaa lahayaa ma beerkee ka bugta ma berberkaa midigtaa eedo sowtan besteeda aw cilmigaad kusoo bidaaraysatay eedo waa balaadaan fileen awal baan ku soo lugooyay haye maxaa jira gabadhaas in la cawriyo waa ka garanahaya anugu haye waa la cawriyo maandhee iga raalli ah ka tigan anaa kaasii bixinahaya haye kowd aniga aaw aabahay allahu naxariista maalkiisii aaw anuu igu baxay cirsi u goy tahliil xagga wadaad usoo yeer quraansaar yaasiiman xag bestee baan ballo noqday oo cudurkaasaadna waa lahaan jirtay sariir baadan la koray baan ku yidhi anugu hadda su kan maa dhegis laga arkaa adina aado cudur ma lihid adiga waa hor markaan yaraabay ahayd ado inan baa u baxay waa shan bil alla baad hooyo maxaa kugu dhacay hooyo maxaa kugu dhacay hooyo maxaa jira maxaa jira hooyo alla baa hooshaada waxaa ku jira calaamadan ku qarsoon caawa man filayn dhakhtaradeeni cudohon
ahayd codkay tiri cirkaygu soo dhumo caafimaad ma qabo camuudiyo hooyo dhulku wayla ciirayaan aad raadi waadahade calafkaagii sow ma dumin ciddaaygu wirsanoho waygu caayayaane xaggeen caga bararayahay ceebtan ula kacay ooyo iminka maanigaad igu leedahay wacalbaad tidaa maanigaad iminka igu leedahay ooyo ya maxalaalba haddaa ooyo anigu waan iskala weynaya anigu aan ciddaana magaxuma usoo jiida aniga uurka kalaan leh ooyo wacalma ilmahana aboodo deera kuu keenaya haddaad doonasoy maanigaad saas igu leedahay maande balse allahu khayr baada kaa yeeraaye ooyo aniga ilmayga aabbay leeyin aad dartaan kuu keenaya weliba aniga ooyo ninkay qaba waxaad u malaynaysaa nin cayaar cayaar baad moodaysaa ooyo nin diratoora weeye oo journal iyo tambareeriya weeye weliba ooyo waxba nabad jalaayo bishaaro balqayr balantaanu lahayn barkad baa ka dambaysay bal ii sheeg barkadaada laba bayna xalaal wixii aba ka been horta soo barkad maaha laba bayna xalaala wixii aba ka beero horta soo barkad maaha laba bayna xalaala wixii aba ka beero barkad weeye wanaagsan teenusa saas uma buuro beenbeenaan ku samayno beenbeenaan ku samayno beenbeenaan ku samaynaa wax kale maaha waa igu cayaaraysaa baan u malaynaaya kuga cayaari maayo waa runti oo qarax beenbeenaan ku samaynaa isinkii yaatiinka alla beerka beenbeenaan ku samaynayaa burdihii alalcaanka alla madaxa bilisxaa walee bal dhegaysta ninkaa ceebta ila bareeray rag allow bal dhegaysta gabadhaa sagaalka kiilo inta guurka ka soo qaata rataane qoorta ii gelisaane waxaad yeelaysaa yaa bal dhegaysa rag allow bilis xaawo bilis xaawo aniga waxay ii saari kartaa alaabtaan ima saari karta bilis xaawo rag allow bal dhegaysa gabadhaa rabtaa inay alaabta aniga qoorta ii gelis naa ka cood bood weligaa bilisko dhan u yeer bilis xoog lana keen baybayse isxabeebi badweyntaa iskutuur dhaaf baraaka cabdhow buuri karoora korfuul baarlamaanka dhexqaad daar asaari walaaq bilisko dhan wareeg wadadaa isku baaci baabuur ha iska damoon fiyaad baashaka gooye liida baalaka dheela beexaan isku maqiiq baalxad dhaad iyo jawher beled weynana mooda ilaa baalxad lugay isku daadi basiin ee baaruud isku daar ama bood ama dhac birka aad doontaba aada boolida aad utanaya ila baalma hadday kaa bixi weydana bariisku waa cambaarkan kaasamaya islaan yahay bawdada dheer war miintoodii belaysay oo bahdii aan ka dhashay iyo baradii iga saadhay labadayda boqnood aad bilaawo ku goysay booraan dheeraad iga tuudhay yaad balanbalkaas iyo ciidka aad ibadaad igu caayay baayalaygooga nafsi biiray ma raago oo ma baaqdo ma fogaado kol hadduu bila dhaafo kaama bayri yaqaan ee ilaahay biqihiisa ku badbaaday naftaydo inaad yaro in ilaahay ceebtaad iyo ceebtii waalidka asturaha u bareer uxumaanta inaad aad baa gebi ka dhacayaan garwaalibaa
قبتي يا قرن وحي قبي سيقر وقت وخادي هو قبتي هذا غاجن راك على بحيث